madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo ambassador Yamamoto. Madaxweyne Waare oo sheegay in xubno siyaasiyiin ah iyo dad dana gaar ah ay ku lug leeyihiin dagaal beeleed ku soo laalaabtay degmada Warshiiq iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka ku nool deegaanka Ceelasha biyaha oo cabasho weyn ka muujinaya burca dadka dhac iyo dil u geysanaysa oo muddooyinkii dambe halkaas ku soo badanaysay. Jubaland oo sheegtay in tiro shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay Jubada hoose. Somaliland oo sheegtay in iskuulada gaarka loo leeyahay aan casharada ku bixinin luqadda afka Soomaaliga inay ruqsadda kala noqon doonto. Madasha xisbiyada qaran iyo xubnaha beesha caalamka oo ka wada hadlay doorashooyinka sanadkan la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya. Iyo qaaradda Afrika oo ka xorowday cudurka qatarta ah ee dabeysha. Warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba subax 4 taariikhda ay ku asteesan tahay 26ka bisha ogos sanadka 2020 intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa subaxnimadan waxa si aan baqadeysa Maryama Cabdulla Xasan Maxamed Shuuriye nur wad mahadsan tahay subax wanaagsan warkiyo fitsan Madaxweynayaasha maamulka goboleedada Puntland iyo Jubaland Saciid Cabdullaahi Dane iyo Axmed Madoobe ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Maxamed Shuuriye Nur ayaa ka warramay. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in warmurtiyad laga soo saaray shir xalay magaalada Garoowe uga socday madaxda Puntland iyo Jubaland. Shirka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland waxaa ka qayb galaya xubno ka tirsan golayaasha labada dhinac oo ay weheliyaan madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo sanatarro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirka waxaa looga arinsanayaa mowqifka labada maamul ee ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada ee 2020-2021 kaasi oo deyahanaanka ay ku dhici doonto. Xog hoose oo idaacadda kulmiye ay heshay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ay aqbaleen dadaal lixdhexaadin ah oo uu wado safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Xogtu waxay intaasi ku dareysaa in Dane iyo Axmed Madoobe ay maalmaha soo socda ka soo degi doonaan magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kulan gaara kula yeelan doonaan safiirka Mareykanka Donald Yamamoto oo dhexdhexaadinaya iyaga iyo filla Soomaaliya. Sidoo kale waxay la kulmi doonaan madaxweyne Farmaajo si loo dhameeyo tabashada Puntland iyo Jubaland ay ka qaban shirkii dhuusamareeb 3, isla markaana loogu ballamay shir kale oo lagu tarxaan bixinaya heshiiska dhuusamareeb 3 ee arrimaha doorashada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa sheegay xubno siyaasiyiin ah iyo dad dana gaar ah ay ku lug leeyihiin dagaal beeleedka ku soo laalaabtay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada hoos yimaada. War soo saareena Saaki Axmed Maxamed Ibrahim ayaa ka waramay. Maxamed Cabdiwaare madaxweynaha maamulka Hirshabeelle mar uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaal beeleedka ka taagan degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi ayuu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo lana qaato nabad, maadaama dhibaato badan ay la kulmeen shacabka dushooda lagu dagaalamay. Madaxweyne Waare ayaa shaaca ka qaaday in colaadda ka taagan Warshiiq ay dhalisay in la dilo oday ka weyn 9 sano, gadaalna ay ka riixayaan dagaalkaasi dad mas'uuliyiin ah sida uu hadalka u dhigay. Haday nasiib darro tahay in lagu dul dagaalamo oo lagu dul dagaalamo oo dad deegaankaana oo ku magaca oo walaala ay ku dul dagaalamaan oo ay wanaagaas arki waayaan aadan ugu xumahay. Waxaan aad ugu xumahay dad mas'uuliyiina iyo dad maxuu ahaay runtii inay ama fiirsanayaan amaba ay u jeedaan ama ayba ku dhex jiraan nasiib darro waay. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay soo toosiyo xumaatada qof 9 iyo 8 jira maxaa loo dilay, maxaa laga faa'iiday dilkiisa, hal shay unbaa looga dan leeyahay. Waxaa looga dan leeyahay inay meeshaas ka dhalato xumaato laga sabri waayo oo dagaalku sii socdo, ujeeddo kale laga male. Arintaas nasiib darro waaye. Waxaan leenahay dagaalkaas hal la joojiyo. Meeshaasu sidaan hore u yiri waa meesha Hirshabeelle ay ka dhiig baxayso, dhiiggeena socda. Qofna haddii dhiiggiisu socdo oo dhiiggiisu socdo waa dhimana. Marka meeshaas culayskaas ayay nagu haysaa degmada. Horumarka laga sameeyay iyo xaruntaan iyo dhismayaashan waxaan rabnaa in looga faa'iideysto nabadeynta, waxaan rabnaa in looga faa'iideysto dib u heshiisiinta,
waxaan rabnaa in loo isticmaalo dowladnimada iyo ilbaxnimada inay dadkaanu talada gacantooda ku qabsadaan. Dadka ku dagaalamayo muxuu ahay dhuxusha iyo waxyaalo kaleeto oo aanan faa'iido aysan ka soo aruurayn, in shaqo abuur iyo xirfad iyo badda ka faa'iidaysigeeda ay uga faa'iidaystaan. Waare haweenka ayuu ugu baaqay inay ka qaataan geestooda nabad ku soo dabaalida warshiiq si loo gaaro horumar wacan. Waxaad ku leedihiin door muhiima nabadaynta. Hooyada waxaa laga rabaa wiilkeeda markuu dagaalka aadaayo inay ka celiso, oo ay tiraahdo maandhow dagaal waxba laga faa'iidi maayo, ka joog ayaa laga rabaa. Xaasaska waxaa laga rabaa ninkeeda inay dhahdo war dagaal faa'iido ma leh, reerkan u shaqee. Hadduu ka diido oo dagaalka aadana waxaa laga rabaa markuu soo noqdo in albaabka ka xirato aa laga rabaa meel ku soo noqdo oo weey. Gabdhaha waxaa laga rabaa wiilasha dagaalka jira markay muxuu ahay soo noqdaan oo inay shukaansadaan iyo ay u soo noqdaan inay yiraahdeen uf adiga dagaalaad ka timid agteeda ha imaanin. Waxaa helaysiin oo idin guursanaya wiilal fiifiican, askar ah, saraakiil ah, macalimiin ah, dhaqaatiir ah, aad guursanaysiin maxaad ku filaysiin nin dagaal qabiilkii maxaa ku filaysiin bannaanka ku tuura. Warshiiq ayaa in muddo ah waxaa ka taagnaa khilaaf xagga maamulka ahi, inkastoo markii la xaliyana ay soo ifbaxday dagaal ku aadan aanooyinka qabiil, kaasoo hadda loo taagan yahay xalkeeda. Dadka ku nool deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa cabasho weyn ka muujinaya burcad dadka dhac iyo dil u geysanaya oo muddooyinkan halkaasi ku soo badanayay. Hanad Maxamed ayaa ka warramaya. Deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay kooxaha burcadka ah, kuwaas oo dhac u geysta dadka shacabka ee ku nool deegaankaasi. Kooxahan burcadka ayaa ku hubeysan hubka fudud, iyagoona inta badan dadka deegaanka ay ku nool duleedka Muqdisho dhac u geysta xilliyadii habeenkii ahay, sidoo kale maalintii. Waa kan mid ka mid a dadka deegaanka ceelasha biyaha oo la hadlay radio kulmiye, isagoona ka warbixinaya dhaca ay kala kulmaan kooxahan burcadka ah. Waxaan ka cabanaynaa waayahan dambe ceelasha biyaha waxaa fara badan ku hayo burcadaas oo qaarkood intooda badan ku hubeysay hubka noocyadiisa kala duwan, sida ah ka hayo istooladaha. Sidoo kale waxaa jiro burcad tooreeyo ku hubeysan oo dadka deegaanka dhibaato fara badan ku haya. Warkii hore waa jirtay, laakiin marmar bay ahaan jirtay, laakiin labadii isbuuc saddexdii isbuuc u dambeysay xoog ayay soo yeelatay. Waxaa jirta mararka qaar in maalinta cad goob ganacsi la imaado, kadibna gabikaant la dhacaba iyadoo qoraxda ay soo jeedo maalin cad ay tahay. Isbuuska ceelasha meesha ugu birmaysan suuq oo shaarica oo ummadda dhan ganacsatada yaryar intaba ganacsiga ay ku leeyihiin ayaa maalin cad la dhacaya. Xaafadaha sidoo kale dhalinyarada moobeelada laga furanayaa. Marka deegaanka walaahi waxaa ka jiro dhibaato fara badan oo tuugada kusoo badatay ceelasha biyaha. Waxaa jirta isbuuc ka hora in yacni qof la isku dayay in la dhaco oo nin odaya oo miskiina tuurey uu la baxay, kadibna madaxa laga toogtay in la dhaco markuu diiday. Dhowr mar hore ayaa sidan oo kale deegaanka ceelasha biyaha waxaa uga dhacay dhaca loo geysto dadka shacabka ah, iyadoona kooxahan burcadka sidoo kale inta badan degmooyinka gobolka Baraandiri ka geystaan dhaca. Maamulka Jubaland ayaa sheegay in tiro shabaab ah lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubada Hoose. Cabdisattaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan. Taliyaha guud ee ciidamada Jubaland Aadan Ibrahim Maxamuud Goojaar oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyay howlgallo qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa darawiishta maamulka Jubaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubada Hoose. Howlgalladan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanada Janay Cabdalla, Galafaha Ragga iyo Hoosingo, waxaana howlgalladaasi taliyuhu uu sheegay in lagu dilay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in afar dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen howlgalladaasi, toddoba kalena la dhaawacay, qaar kalena ay baxsadeen. Sidoo kale taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalladaasi lagu baarayo guryaha iyo gaadiidka si amniga loo xaqiijiyo. Toddobaadkii ugu dambeeyey halkaas fariisimo ay ciidamadu ku lahaayeen ayaa waxay isku dayeen dagaalkayaasha Al-Shabaab inay ku sameeyaan howlgal gaabma ama arbush inay ku sameeyaan, runaantiina iyadoo xogtooda la sii hayay oo laga warayay awgeed meeshii iyagu ay wax ka arbush lahaayeen iyagii baa kaniin loo galay, iyagii baana dhabarka lagaga jabiyey runtii, iyagii baana meeshaas khasaare badan loogu gaarsiiyey iyadoo ay kaga dhimatay afar ninna meesha looga dilay, toddoba kale ay kaga dhaawacantay, isla markaana laga dhigay nin raaca aysan yeelnayn, nin walba meesha hortiisa uu u firxaday. Ilaa iyo haddana firxadkoodii iyo
baadi goobkoodii iyo baasigoodii ayay ku jiraan ciidamada. Hawlgalladaas waxay ahayd hawlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayay meelaha ay fariisimo ku leeyihiin kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Run ahaantiina fariisimadii ay maaragtay qorshuhu ahaa iyo bartilmaameedku ahaa waxaa lagu burburiyey goobihii iyo fariisimadii ay ku lahaayeen, iyagiina waxaa loogu geystay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac bale. Guul baana laga gaaray. Waxaa jiray meelo ay Al-Shabaabku ay maaragtay ay bartilmaameedsadeen oo dad shacab ah oo ganacsi ah ay bambooyin ku tuureen, isla markaana ay dad shacab ku waxyeeleen. Taas waxay ahayd markay sababta hawlgalka loo sameynayo ahayd in la helo kuwii dhagar qabayaasha oo falkaas sameeyey, isla markaana la xaqiijiyo amniga magaalada. Taasaa waxaa la xoojinayay amniga magaalada, laguna xaqiijinayay dhagar qabayaashaas inaysan ku soo dhuumanin si loo xaqiijiyo amniga, taasaana keenaysa in guriguri in loo baaro magaalada gudaheeda. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa darawiista maamulka Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadeen gobolka Jubbada Hoose, waxaana Al-Shabaab inta badan ay weerar gadmaa ku qaadaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Soomaaliland ayaa sheegtay in iskoolada gaarka loo leeyahay ee aan casharrada ku bixin luqadda afka Soomaaliga ah ay ruqsada kala noqon doonto. Faahfaahinta warkan waxay noo eegay Farxaan Maxamed Xuseen. Ahmed Maxamed Diriye, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo warbaahinta la hadlayay, ayaa wuxuu sheegay in 29-ka bishan iskuulada dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay waajib ku tahay inay ku dhigaan manhajka af Soomaaliga, loona ogolaan doonin inay iskuulada ku dhigaan manhaj kale. Wasiirka wax kale uu sheegay in iskuuladii lagu arko iyaga oo af Soomaali ku dhigeynin ay talaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan, macallimiinta dawladdana ay xabsiga dhigi doonaan haddii lagu qabto arintaasi. Sharciga waxbarashada waxaa ku qoran dugsiyada hoose dhexe ee Soomaaliland, marka laga bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad waxaa lagu dhiganayaa maadooyinka af Soomaali. Waxaan farayaa gudoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka waxbarashada iyo agaasimeyaasha waxbarashada, cid kasta oo waxbarashada ka shaqeysa 29-ka bisha August iskuulka hoose dhexe ee manhajkii Soomaaliland af Soomaaliga lagu dhiganayay manhajkan ahayn ku dhiga iskuulka lagu arko ee private liisa ka waa laga qaadaya, ka dowladdee lagu arkana maxkamadda la geynayaa cidda lagu arko, jaamacadahan loo shirnay jaamacadaha ama dowladdu ha maamusha mid kale ha maamushe, oo 8 jaamacadooda waxaan ku leeshinay 912 in lacag la'aan ay ku bixiyaan 1000 arday. Hadday jaamacad soo gasho 420 arday baa lacag la'aan lagu bixinayaa. Intaas waxa dheer oo miisaaniyadda aan ku dari doonaa haddii la haynaa deyn kasta miisaaniyaddu aanay anaga gacanteeda qura ku jirine deeq waxbarasho oo laga bixiyo ardayda. Waxaan kaloon ka codsanaynaa aanu mar horena u gudbinay makana wada shaqayn aanu la samaynaynaa ganacsatada iyo qurbajoog iyo cid kasto deeq waxbarasho ku bixinaysa. Hadalka wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan uu dalka ka furmay sanad dugsiyeedka waxbarashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Madasha xisbiyada qaran iyo xubnaha beesha caalamka ayaa ka wada hadlay doorashooyinka sanadkan la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran iyo xubna ka tirsan beesha caalamka, waxaana kulankaasi looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulanka u dhexeeyay xubnaha beesha caalamka iyo hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu ka dhacay xarunta xalane oo ah fadhiga beesha caalamka ee Soomaaliya. Warar ay heshay idaacadda kulmiye ayaa sheegaya in inta uu socdo kulanka labageesoodka ah lagu soo hadal qaaday heshiiskii uu sameeyay saddex ay ku kala saxdeen dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada. Madasha ayaa u sheegtay beesha caalamka si heshiiskii uu sameeyay saddex uu u noqdo mid dhammaystiran loo baahan yahay ka qaybgalka dhammaan saamilada siyaasadeed oo ay ku jiraan maamuladii shirka ka maqnaa xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka. Beesha caalamka iyo madasha ayaa sidoo kale isla gartay in lagama maarmaan ay tahay in heshiiskii dhismareeb saddex lagu caddeeyo waqtiga ay sida rasmiga ah ay u dhaceyso doorashada dalka. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in beesha caalamka ay wado qorshe ku aadan in ay kulmaan madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan madaxda maamul goboleedyada, xisbiyada ka jira dalka, iyo ururada bulshada rayidka si loo dhammaystiro heshiiskii dhismareeb saddex oo ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Cali Cilmi Salaad, waad mahadsan tahay warka subaxee raadiyo kulmiye ayaad dhegaysanaysaan.
wadamada qaarada Afrika ayaa si rasmi ah loo shaaciyay inay ka xurubeen cudurka dabaysha oo ka mid ah cudurada halista aadka u badan ku haya qaarada. Cudurka dabaysha ayaa wuxuu inta badan ku dhaca caruurta da'doodu ay ka yar tahay 5 sano. Mararka qaarkood waxa uu horseedaa cuuryaanimo oo ay ka soo kabasho lahayn, halka xilliyada qaarna ay u dhintaan caruurtu. 25 sano ee la soo dhaafay cudurka dabaysha ayaa naafeeyay qaarada Afrika caruur badan oo ku nool, kuwa oo intooda badan waayay daryeel caafimaad. Soomaaliya ayaa ka mid ahay dalalkii ugu horeeyay ee 3 sano ee la soo dhaafay hoos u dhac ballaaran oo ku yimid cudurkaani qatarta badan. Dunida oo idil haatan waxaa si rasmi ah uga jira wadamada Afghanistan iyo Pakistan. Gudahana dhigistaal inta waxaa ku dhan warkii subax oo saaku 4 aad ka dhigisaneysiin radio kulmi.